دعواها يا Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulanti wa'an dhegaystayaal iyo daawadayaal meel walba oo aad joogtaan. Ramadaan kariim ayaan hoodeeday kale nahay ku soo dhawaada tartanka foolka fool warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jawhar. Tartanka waxaa ku wada tartamaya hadii Eebo Weyne uu kraal noqdo oo min saddex su'aal la weydiin doonaa Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdiraxmaan iyo weliba Cabdiraxmaan Ibraahim Xaaji Xasan. Qofkiiba waxaa la weydiin doonaa min saddex su'aalood hadii Eebo Weyne kraali noqdo. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Qalfa. Qaybta guddiga waxaa inoo xil saaran Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed, Cabdishakuur Shaasha. Qaybta farsamada idaacadda waxaa inoo farsameynaya Maxamuud Cali Cumar, Maxamuud Daacad. Qaybta kaamerada waxaa inaga saacidaya Muniir Muuse Bujeti, Muniir Kaskay. Meel walba waa joogtaan Ramadaan Kariim. Qaybta muuqaal baahiyahana waxaa naga saaciday telefishinka caalamiga ee RTN. Waxaana gudageli doonaa su'aalaheenii la weydiin lahaa Cabdiraxmaan Yuusuf iyo weliba Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaana ay qabsan doonaan lambaradan ku qoran warqadda. Qofkii lambarka koowaad qabsada ayaa su'aasha ugu horeysa la weydiin doonaa. Lambarka koowaad waxaa qabsaday Cabdiraxmaan Yuusuf. Cabdiraxmaan, oo su'aasha ugu horeysa la weydiin doono hadii Eebo Weyne uu kraal noqdo. Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdiraxmaan, lambar qabso. Lambarka koowaad ayuu qabsaday Cabdiraxmaan Yuusuf. Cabdiraxmaan, su'aasha ugu xusan iyo guddiga. Cabdiraxmaan, aad ayuu mahadsan yahay intaanan su'aasha weydiin. Waxaan rabaa inaan labada tartamayaal la socodsiiyo shuruudaha tartanka. Su'aasha saddex mar ayaa lagugu celin doonaa. Buugaagtaada haysato waad ka eegi kartaa. Laba daqiiqo ayaad haysataa oo jaanis ah waad uga jawaabaysa su'aashaasi. Haddii aad su'aasha garan weydo waad iska wareejinaysaa, haddii aad garato waad ka jawaabaysaa, haddii aad dadaasho waad garan weydana. Dhegaystayaasha ayaa saddex dhegaysta la siin doonaa, iyaga ayaana ka faa'iidaysanaya insha allah. Nambarka koowaad ee su'aasha ku xusan haddii aan soo qabto, waxaad sheegtaa sanadkii iyo bishii uu madaxweynaha dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya laalay dastuurkii. Aan ku celiyo su'aashaasi, waxaad sheegtaa sanadkii iyo bishii madaxweynihii dowladii dhexe ee dalka uu laalay dastuurkii la qoray xornimadii kadib. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa sanadkii iyo bishii madaxweynihii dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre uu laalay dastuurkii la qoray xornimadii kadib. Waxaad leedahay bil heblaayo intaas iyo intaas, sanadkii heblaayo intaas iyo intaas. Way naga egtahay. Waa inuu bilaabatay daqiiqadii koowaad. Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdiraxmaan, meel walba oo aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. City FM ayaad nagala socotaan, sidaasoo kale waxaad nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee RTN. Waxaa qayb ka ah tartanka taabagelintiisa iskuulka Samson oo aad ka heli karto barashada caafimaadka, ingiliishka iyo weliba santifiga. Meel walba oo aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Daqiiqadii waa igu socotaa. Qof walba oo danaynayo tartanka foolka fool warbaahinta City FM, diiwaangelinta waxa ay ka socotaa xarunta idaacadda City FM raadiyaha magaalada Jawhar. Waa isu soo diiwaangelin karaa. Daqiiqadii koowaad ayaa gabagaba ku maraysa. Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdiraxmaan, Ramadaan Kariim ayaan hoodeeda ka leenahay. Daqiiqadii koowaad gabagaba ayay maraysaa. Bishii Oktoobar 1994. Ku celi mar kale. Bishii Oktoobar 1994. Sax iyo qalad su'aashaasi jawaabteeda guddiga. Jawaabta su'aashaasi laga bixiyay waa jawaab sax. Aan ahayn. Your answer is correct. Aan ahayn.
Your answer is wrong. So what is busty is incorrect. Abka jawab galat hai. Fat khawe bunze bunze. Let us bust a isbiliyate. Jawab ta da wa khalat. Allah wa khalat a. Hadi jawab ta su'ash la waydi Abdurrahman Yusuf ay qalad noqotay dhigistiyara ya jaris kan sinina si ay uga faa'iideystaan. Lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex ayay nagala soo qayb qaadan karaan si ay uga faa'iideystaan jaaniskaasi. Lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex si teefam ayay nagala socotaan. Lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddexna waad nagala soo qayb qaadan kartaan meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariim ayaan hawadeeda ka leenahay. Dhigistaha qadka ku jira. السلام عليكم. وعليكم السلام. سوري ما قاعد يبغى يسال دكتور. وقعوا معي قصد قد كان ياك قوي نجستاس. نجستاس حقا يا جالس كنسين انا لحن يكون لباتن يسدح لباتن يسدح يا نغلا سوق قادن كرتان ولحن يكون لباتن يسدح لباتن يسدح تليفون كم ميل وربع جوكتان رمضان كريم سي اد اوغا فايديستو اما اقونتا دا دغستياش او كورديسو لحن يكون لباتن يسدح لباتن يسدح نغلا سوق قادو meel walba waa joogtaan ramadaan kariim. su-aasha haddii aan ku celiyo waxaad sheegtaa sanadkii iyo bishii madaxweynaha ee dalka uu laalay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam walaal iska fogey aaladda naga dhagaysanayso. Magaca iyo meeshaa joogto? Waa Maxamed Xasan Idur oo jooga xaafadda Kulmis. Kulmis, ramadaan kariim. Jawaabta? Bisha waxay ahayd 11 Janaayo sanadii 1975. su-aashaasi jawaabta aad ka bixisay maadan haleelin. Waa tahay dhigistaha xiga jaaniska. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam walaal, magaca iyo meeshaa joogto? Magaceena Maxamedeer Xuseen Abiigara. Si TFM iyo RTN ayaad la hadlaysaa jawaabta? Bishii Janaayo 2019. Bishii Janaayo 2018 miya? maya 1998. Mabruuk, jawaabta aad bixisay waa mid qalad ah. Waa tahay haddii su-aashii markii hore Cabdiraxmaan Yuusuf soo hareer martay dhegeystayaashan ay ka jawaabi waayeen, guddiga ayaan ka codsanaynaa in su-aashaasi jawaabteeda ay noo faa'iideeyo. aad aad umahadsantahay Alfa. Su-aashu waxay u dhacaysay waxaad sheegtaa sanadkii iyo bishii madaxweynihii dowladdii dhexe ee dalka waa Maxamed Siyaad Barre uu laalay dastuurkii la qoray xornimadii kadib. Sanadku bishu waxay ahayd Febraayo 26-keedii. Bishana sanadkan wuxuu ahaa 1977-kii. Haddii aan ku celiyo 26-kii Febraayo sanadii 1977-kii ayuu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre laalay dastuurkii la qoray xornimadii kadib. waa tahay waxaan filayaa su-aashaasi jawaabteeda in meel aad ku wada qoran doontaan si mar dambe aydin kaga baxsanayn. Lambar qabso Cabdiraxmaan Ibraahim. Lambarka lixaad. Lambarka lixaad su-aasha ku xusan iyo guddiga. Lambarka lixaad su-aasha ugu xusan Cabdiraxmaan waxay leedahay waxaad sheegtaa dadka laydi balciisu yahay 7 centimeter dhererkiisuna yahay 12 centimeter. Mar labaad waxaad sheegtaa bedka laydi balaciisu yahay 7 centimeter dhererkiisuna yahay 12 centimeter. Mar saddexaad waxaad sheegtaa bedka laydi balaciisu yahay 7 centimeter dhererkiisuna yahay 12 centimeter. labo saddex afar shan lix todoba sideed sagaal tartanka foolka fool warbaahinta CTFM raadiyaha magaalada Jawhara ayaad la socotaan. Cid walba oo isdiiwaangelinaysa inay isdiiwaangeliso waa isdiiwaangelin kartaa. Waxa ayna xarunta idaacadda CTFM weli ka socotaa isdiiwaangelinta tartanka. sodon centimeter square. sax iyo qalad su-aasha jawaabta uu ka bixiyey guddiga. jawaabta su-aashaasi laga bixiyey waa jawaab
صح انا هاي Your answer is wrong. So what is bust is incorrect. Abka jawab galat hai. Fat khawe buze buze. La response a is biliyat hai. Jawab taada wa khalat. Allah wa khalat a. Wa tahay su'ashi la waydiye Abdirahman Ibrahim Haji Hassan oo ay soo xareer martay dhigistaan iyo Janis Kinsena naasi ay uga faa'iideystaan lixdan iyo koob labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex ay dhigistaasha naga soo qayb qaadan karaan lixdan iyo koob labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex si ay uga faa'iideystaan Janis Kani lixdan iyo koob labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex waad naga soo wici kartaa dhigiste adiga oo maadsan lixdan iyo koob labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex si aad aqoontaada ugu biiriso dhigistayaasha kale ee ku dhagaysanaya su-aasha waxaad sheegtaa badka laydhii balaciisu yahay 7 centimeter dhararkiisuna yahay 2.7 centimeter waxaan filayaa in aad fahantay su-aasha dhigistaasi khadka ayaa ka go-ay dhigistaa xiga lixdan iyo koob labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan meel walba aad joogtaan si aad isugu daydaan su-aasha inaad ka jawaabtaan waa lixdan iyo koob labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex dhigistaa khadka ku jira halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam walaal magaca iyo meesha joogto magaca waa cabdiraxiis yuusuf xamed xaafada sad cabdiraxiis soo dhawow jawaabta ya jawaabta ya saacad alkhbeer waa 84 سديتني أفر سديتني أفر سكوير سديتني أفر متر مية سديتني أفر سنتيمتر مية وانت وكا هما إلي قيستا سخطك يا كاكو آي إلي قيستا قدام بيا أيام فرصة دا سيسين هنا هديو كفا يدي سنة إن شاء الله بيتك اللي بلا عيسو ياهاي تضبا سنتيمتر بركي سنة ياهاي لبئي طبا سنتيمتر jawaabta ayaa laga rabaa lixdan iyo koob labaatan iyo saddex labaatan iyo saddexna waad nagala soo qayb qaadan kartaan meel walbo aad joogtaan ramadaan kariim ayaan hawadeedi ka leenahay waxaaad dhegaysanaysaan ama daawanaysaan waa tartanka foolka fool warbaahinta city f m raadiyaha magaalada jawaar khadka ayaa ka go-ay dhegaystaasi haddii dhegaystayaashii ay ka faa'iideyso waayeen su-aashii soo hareer martay cabdiraxmaan ibraahim xaaji xasan aan weydiino guddiga haynoo faa'iideeye su-aashaasi dhegaystihii ugu dambeeyey dhegaystihii ka horreeyey ayaa ka faa'iidaystay laakiin ma uusan dhammaystirin beedka laydhi balaciisu yahay 7 centimeter dhirkiisuna yahay 2.7 centimeter waa 84 centimeter oo square ah waa 84 centimeter oo square ah waa tahay waxaan filayaa inaad wada fahanteen oo aad meel ku wada qoran doontaan cabdiraxmaan yuusuf lambar qabso lambarka saddexaad ee tartanka su-aashiisii labaad uga dhiganta waxaa ku qoran iyo guddiga nambarka saddexaad su-aasha ku jirta waxay leedahay sidan waxaad sheegtaa haddii uu shaashaa kor u tuuro dhagax si vertical ah isla markaasina uu qaato tegitaanka dhagaxaasi meeshii ugu dambaysay ee uu gaaro 2.5 second maxay noqonaysaa jooga ugu sarreeya ee uu gaaray dhagaxii shaashaa uu tuuray mar labaad waxaad sheegtaa haddii uu shaashaa kor u tuuro dhagax si vertikaala waa ninkan xoogga weyn aragto isla markaasina uu qaato tegitaanka dhagaxaasi meeshii ugu dambaysay ee uu gaaro 2.5 second maxay noqonaysaa jooga ugu sarreeya ee uu gaaray dhagaxaasi marka ugu dambaysa waxaad sheegtaa haddii uu shaashaa kor u tuuro dhagax si vertikaal ah isla markaasina uu qaato tegitaanka dhagaxaasi meeshii ugu dambaysay ee uu gaaro 2.5 second maxay noqonaysaa jooga ugu sarreeya ee uu gaaray dhagaxaasi way naga egtahay 1 2 3 4 5 6
todoba sideed wuxuu ku tagayaa wuxuu joogi kustaaga wuxuu yahay zero ku celi mar kale 0.5 su-aashaasi sax iyo qalad jawaabteeda guddiga jawaabta su-aashaasi laga bixiyo waa jawaab sax aan ahayn Your answer is wrong. So what is busty is incorrect. Abka jawab galat hai. Fot khove bunze bunze. Let us bust a is biliyat hai. Jawab taada wa khalat. Allah wa khalat a. Wa tahay su'ashi lawaydiyay Abdirrahman Yusuf Abdirrahman. Oo soo hareer martay oo garan waayay dhageystayaal ayaa Janis ka seen naasi ay uga faa'iideystaan 6123 ayay nagala soo qayb qaadan karaan dhageystayaasha waa 6123 si ay uga faa'iideystaan su'aasha la weydiiyay Cabdiraxmaan hadii ay hayaan jawaabtooda si ay dhageystayaasha kale ay uga faa'iideeyaan 6123 waa ay nagala soo qayb qaadan karaan su'aasha hadii aan ku celiyo shaasha ayaa dhagax kor u tuuray waxana uu gaaray 2.5 meeqa ayuu gaari karaa jooga dhagaxaasi dhagaystaha xiga ayaan siinaynaa aloo asalaamu calaykum waa ka go'ay dhagaxaastaasi dhagaystaha ugu dambeeya ayaan fursada siinaynaa si uga faa'iideysto insha allah aloo asalaamu calaykum aloo وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ماشي جوكتو وكو ماهي قد كايا كاقوحي هدي دغستياشا اي كفا اي سوا اي انفرصة دودا سياشي سوهر المرتاح عبد الرحمن يوسف عبد الرحمن ان قدقى عن كو عسانو انو انو فا اي ديو سياشا سي جواب تيدا سياشا واحيو دا اي سيو حاس شاكتا دي وشاشا كرو تورو داق احسي فرتكالا اسلامر كاسينا وقاتو تاقيتان كداق احاسي ماشي يقدم بيسي اي وقارو laba dhibic shan sekin maxay noqonaysaa jooga ugu sareeya ee uu gaaray dhagaxaasi jawaabtu waa 3.63 meter shaashaa waa xooggii saaragtay ma 0.53 uu gaaraya waa tahay waxaan filayaa su-aashaasi jawaabteeda inaad meel ku wada qorateen si mar dambe idin kaga baxsanin cabdiraxmaan ibraahim xaaji lambar 5 lambarka shanaad ee tartanka oo ka dhiganta su'aashiisii labaad waxa su'aasha ugu xusan iyo gudiga lambarka shanaad su'aal xukuna ayaa ku jirta waxa sheegtaa nin ayaa isaga oo nool waxa uu qaatay diyadiisa oo dhan 200 oo halaad qofka dhanna marka la dilo 100 halaad leeyahay ninka haddaba sheeg sida diyadaasi uu ku qaatay iyo waxa loo geystay mar labaad waxaad sheegtaa nin ayaa isaga oo nool oo naftiisa ku jirto waxa uu qaatay diyadiisa oo dhan 200 oo halaad ninka ragga marka la dilana
diyadiisu waa boqol xalaad. Haddaba sheeg sida diyadiisa uu ku qaatay iyo waxa loo geystay. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa nin ayaa isaga oo nool waxa uu qaatay diyadiisa oo dhan laba boqol oo xalaad. Haddaba sheeg sida uu diyadiisa ku qaatay iyo waxa loo geystay. Nin nool oo dhan markii la dilana boqol xalaad leh adeeg ku taala. jawaabta su-aashaasi laga bixiyey waa jawaab sax aan ahayn. Your answer is wrong. So what is busty is incorrect. Abka jawaab galat hai. Fot khove buze buze. Let us bust a is biliyate. Jawaab taada wa khalat. Allah wa khalat a. Wa tahay su'aasha si Abdurrahman Ibrahim Suhare martay waxaan siin doonaa dhageystayaal si ay uga faa'iideystaan jaaniskaasi. Ee 6223 23. Dhigsta qadka ku jira. Hello, assalamu alaykum. Hello. Hello, assalamu alaykum. Dhegeystahaasi waa ismaqli weyney. Dhegeystaha xiga ayaa fursada siinaynaa. Hello, assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Walaashay maraxay meesha joog. Qadka ayaa ka go'ay. Dhegeystaha saddexaad ayaa fursada siinaynaa. Hello, assalamu alaykum. Hello, assalamu alaykum. Wa alaykum salaam walaal soo dhowow magacay meesha joogto. Xasan codka kor ugu qaad jawaabta. Jawaabta waxaa waa noolas qaati. Haddii aan su-aashii soo hareer martay Cabdiraxmaan Ibraahim Xaaji dhegeystayaashan ay ka jawaabi waayeen, guddiga aan ka codsano inuu inoo faa'iideeyo si annagoo dhan aan u wada ogaano. Su-aashu waxay u dhacaysay, waxaad sheegtaa nin ayaa isaga oo nool waxa uu qaatay diyadiisa oo dhan laba boqol oo halaad. Haddaba sheeg sida diyadaasi uu ku qaatay iyo wax loo geystay. Ninkaasi waxaa laga gooyey labaatanka farood ee ku yaalla gacmihiisa iyo lugihiisa. Far walba oo ka mid ah farihiisa ama lugha ku taallo ama gacanha ku taallo diyadeedu waa toban halaad. Wadarta guud waa laba boqol oo halaad. Ninkaasi waxaa laga gooyey labaatanka farood ee ku yaalla gacmihiisa iyo lugihiisa. Far walba oo ka mid ah farihiisana diyadeedu waa toban halaad. Wadarta guud waa laba boqol oo halaad. Waxaan filayaa in aad wada garateen su-aashaasi jawaabteeda aad meel ku wada qoran doontaan. Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan, lambar qabso. Lambarka afraad. Lambarka afraad ee su-aasha ku xusan waa lambarkii su-aashii ugu dambeysay ee Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, su-aashii ugu dambeysay waaye dhagaa si fiican u fur. Waxaad sheegtaa haddii jawaan aad ku shubto laba boqol oo xabo oo basal ah isla markaasina ay xumaato toban iyo siddeed xabo oo ka mid ah labadii boqol ee ku jirtay jawaanka, boqolkiiba inta xabo ee basal ah oo xumaatay. Mar labaad, waxaad sheegtaa haddii jawaan aad ku shubto laba boqol oo xabo oo basal ah isla markaasina ay xumaato siddeed iyo toban xabo oo ka mid ah basashii aad jawaanka ku shubtay ee labada boqol ahayd, boqolkiiba intee xabo ayaa xumaatay? Mar saddexaad, waxaad sheegtaa haddii jawaan aad ku shubto laba boqol oo xabo oo basal ah isla markaasina ay xumaato
سيديد يتوبان حابو او كميد اح لبدي بقول اي بصل اي جوانك كجرتي وإمسا بقول ليدا انت حابو اي بصل اح اي حماتي lixdiisii su-aalood oo la weydiiyey waa su-aashiisii ugu horreysay oo ka jawaabo inta tartanka la wadayna waa su-aashii ugu horreysay oo laga jawaabo cabdiraxmaan waxaan ku leenahay hambalyo waxaa qayb ka ah taabagelinta iskuulka samsung oo aad ka baranayso luuqadda ingiliishka caafimaadka iyo sertifika aad iyo aad umaadsan tahay cabdiraxmaan guddiga wayahay cabdiraxmaan su-aashaasi si wanaagsan ayuu uga shaqeeyey waxaa la weydiiyey jawaan ayaa lagu shubay 200 oo xabo oo basal ah 18 ka mid a ayaa xumaatay sheeg boqolleyda inta basal ay xumaatay jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa cabdiraxmaan ibraahim xaaji lambar qabso lambarka labaad lambarka labaad oo uga dhiganta su-aashii ugu dambeysay ee cabdiraxmaan su-aasha ugu xusan iyo guddiga cabdiraxmaan dhegaha fur waxaad sheegtaa magacyada labadii shayaadiin ee nebinimada sheegtay ugu dambeynna isguursaday hebel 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 waxaad sheegtaa ama hebel iyo hebel xataa dheh waxaad sheegtaa magacyada labadii shayaadiin ee nebinimada sheegtay ugu dambeynna isguursaday nin iyo naag waaye mid walba anaa nebiyu dhahay haddana waa is arooseen mar saddexaad waxaad sheegtaa magacyada labadii shayaadiin ee nebinimada sheegtay ugu dambeynna isguursaday way naga egtahay iskuulkaasi waxa uu ku yaalaa degmada jawhar khaasatan xaafadda hantiwadaag su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa hindi iyo cigrama
كعلي مركله هندي ايو اكرما صح يا قرد قدقا جواب تسوى اجاز الله بحيه والجواب صح انا هاي So what is busty is incorrect. Let us bust is biliate. Jawabtaada waa khald. Waa tahay hadii su'aashaasi jawaabteeda ay soo hareer martay Cabdiraxmaan Ibrahim waxaan siin doonaa dhageystayaasha si ay uga faa'iideystaan. Hello, assalamu alaykum. Hello. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Magacaygu meesha joogto? محمد موسى حافظ جوابته مسلمة الكذاب يهديا مسلمة الكذاب يهديا وهي سؤال سوى وهرير مري لإستاحقة أيان سيني الشيك لبدي شيدان إسقور سدي إنه من نبال الشيك السلام عليكم السلام ورحمة الله ولا سودو اسكفوكي أنا دنيا مغليسو جوابته فتح حتى الله حافظ جوابته حاسكيس مال رواية بغاد وهي نكستان قدن بأي آيات سينة يا أديوك جوابه السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة سودو أقوية مقا حي ميشا جوكتو يا مقا حي ميشا جوكتو أرسين سهور سهور يقول علي مقا حي أرسين سهور سهور جوابته عروضي وماروضي waa tahay hadii dhageystayaashii ay ka jawaabi waayeen su'aashii soo hareer martay Cabdiraxmaan Ibrahim gudiga ayaan ka codsanaynaa inuu ino faa'iideeyo waa dhageystayaashii ugu dambeeyay hadii aad la maqlayso Harud iyo Marud ee laba malag ay ahaayeen markay insha Allah saas ugu su'aashu waxa uu dhahayse waxa sheegtay magacyada labadii shiyaadiin ee nabinimada sheegtay ugu dambeeyayna isguursaday waxay kala ahaayeen Musaylamatul Kadaab iyo Sajjaj bintul Harith Sajjaj bintul Harith iyo Musaylamatul Kadaab waxaan filayaa in aad meel ku wada qorateen si mar dambe aad kaga baxsanin halkaad naga socotaan warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jowhar sidaas oo kale waxaad naga daawanaysaan telefishanka caalamiga ee RTN tabagalinta waxaa qayb ka ahaa iskuulka something oo aad ka baraneysa luqadda ingiliiska ee caafimaadka iyo scientificka iskuulkaasi waxa uu ku yaalaa degmada Jowhar gaar ahaan xaafada Hanti Wadaag waxa uu qayb ka qaadanayaa tabagalinta tartanka fool ka fool ee warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jowhar ee guud ahaan waxaan jeclahay inaan intaasi ku soo gabagabeyno tartanka fool ka fool warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jowhar saakay ay wada tartamayeen Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan iyo Waliba Cabdiraxmaan Ibrahim Haaji Xasan oo min saddex su'aal la weydiyay su'aal su'aal waxaa ka jawaabay Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan ee qaybta farsamada waxa ay noo farsameeyay Maxamuud Cali Umar Maxamuud Daacad qaybta kaamirada waxa ay naga saacidayay Munir Muuse Bujeti Munir Kaskay anigoo Maxamed Yasiin Maadi Maxamed Qalfan waa idin la socodsiinaya qaybta gudigana waxa ay noo fadhiyay Cabdi Shakur Abdullahi Ahmed Cabdi Shakur Shaasha dhamaanteena oo isku duwan waxa ay idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo